shirkadda Somtel ayaa habeenkii xalay magaalada ganacsiyeedka Somaliland ee Berbera ka dhaafurtay sidii bulshada gobolka Saaxiib uga mid qon lahaayeen saamiyada shirkadda Somtel. Munaasabadana heesmiseer sara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoteel damale magaalada Berbera iyadoo ka qayb galeen mas'uuliyiin sare ka socda shirkadda Somtel duqa degmada Berbera barasab ku xigeenka gobolka Saaxiib odayaal wax garad ganacsato dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. ugu horreyntii waxa ka hadlay munaasabadda dhaafurka saamiyada Somtel maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Saaxiib Maxamed Aadan. maamul ahaan waxaan idinku soo dhoweynaynaa shirkaddii Somtel oo idiin furtay saamigii labada lahaa. shirkaddu markii hore shirkad shaqsiyaal ay ahayd, laakiin imika shirkaddu waxay ugu wareegtay shirkad la wada leeyahay. waxaa kaloo dhaafurka saamiyada ka warbixiyay madaxa waaxda ganacsiga iyo Cabdinaasir Daa'uud maamulaha guud ee shirkadda Somtel International. sharaf bay noo tahay caawa in aanu soo gaarsiinay gobolka Saaxiib iyo magaalada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland saamiyadii Somtel. runtii saamiga aanu furnay Somtel waa weyn wada heshiin xalkii uu ka bilaabay shaqada. waxaan sii ducaaday akhayas iyo ka bilaabay ogmahay taariikhdaas iyo halka ay soo martay dahshiin group. dahshiin group maanta waa 14 kumbani maamulaha shirkadda Omar Company Axmed Masri iyo Saleeban Cabdillaahi Cabdi, maamulaha shirkadda Daabshiil Group ee gobolka Saaxiib, ganacsada Yuusuf Cali Nuur iyo Xiliban Naasir Cali Shiro ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay saamilayda ay furtay shirkadda Somtel. waxaan u rajaynayaa guul in shirkadda Somtel ay guul gaadho oo halka ay maanta joogto inay sii dhaafto oo maaragtay wanaagsanaato insha allah guul baan rajaynayaa. waa fursad qaaliya oo u baahan qofku inuu sameeyo ku hiilasho uu ku degdegayo si jaaniskaasi ugu guulaysto mustaqbalka ama ayaamaha dambe. adiga kuma qorshaysna cid baa iskale, cid baa qabaqaabisa, cid baa qorshaysay. waxaan ka soo bixi doonaa mustaqbalku wuxuu noqonayo. adigu waxaad rajaynaysaa un waa inaad noqoto guusha koowaad ee ugu sarraysa inaad tigaan. runtii waxaan leeyahay anigu caawa waa xaruur taariikhiya oo in badan la wada sugayay in ay Somtel noqoto wax la wada leeyahay. waxa la wada leeyahayna waxaan moodaa inay ka horo dheeraynayaan waxa qof keliya uu leeyahay, waayo waa maskaxa fara badan oo isutulaya oo markaa curinaya cusub. aniga si gaar ah waxaan doonayaa inaan noloshan ka sheego shirkadda Somtel waxay ii leedahay qiimo gaara. gebigebidu waxaa ka hadlay munaasabadda dhaafurka maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciideen, Maxamuud Xaaji Ibraahin Axmed gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxiib ahna ku simaha bara saabka gobolka Saaxiib. waa nin rocisaa wey, waa ninkii wiil buu ahaa, weligay noloshay intaan ganacsaday. ninkaas waa loo leeyahay jir weyn ninka, weligay intaan ganacsaday lee loo rabaaxin buu qof binaadana maan rabaaxin. nabadgelyada wuxuu ka taagan yahay meelaan dee cidu nasiib u hesha inaga qofna jeer mana rabaaxna, anta ma rabaaxnaa. deemahan kulmiga la talay nin fiican baa tahay la talay. deedan waxay ku yidhi taladii ii siiyey aad baan ugu tanaaday anigu. waxay ku yidhi inagu waa afkar badan tahay, waa orod badan tahay, waa shaqo badan tahay, iska fadhiiso hal lagu shaqeeya buu yidhi. hatoo maxay noqonaysaa shaqada? waxay ku yidhi ilaahay ku siiyaba dadka wax haysta wax ku darsan buu yidhi. shirar kasta oo aragto wax ku darso, weliba ma mas-uuliyadaha dooni oo xilka adigu sheeg marka meesha ku darsato xilka doon juuriyo. deedib kariya hawlaha korsan saaye
شيرك هذا في سنة مركو لما عضو أيضا كل مليان قلوح في صورة سابور اليوم حقا اليوم ما كسورة عصار إن كلا كسورة عصار إن كلا كسورة عصار وحاصل ما ديدان سنة مشابور اليوم سنة في عمالة ما قرية ما سنة حقودة ما سكت استعبوري سعرف تهدي أنه شيء لما تولى جمهور بكرة بدالك هو الجديد حنسيسينة يعني مركا كما عطتو شيء أبا حقير كرتا وحنا صرف القلب كمينا كما عطتو حاجي محمد سعيد وحي نقل ضمانات قاوي انتي لو مرمي لها انتي اي سوكي بدي لها اي فقار لها اي دمكو داري لها اي ديران إن أو إلا تولو إلا مي إلا مجالو إنتو ميل والبقوري كاردسو أو إنشين لغو أو تاور لغو أو والديه إيا فرصانا يغان كي لغو أو أي طوان كاسانو أي ماان تبوغي كوبية طوغنات أو ماان تاو سو غالي أي سو غاريسي إنو إنغا دمانا قاو ماكي شنكي دي غالي إنو ماان تاي نو سو بان لغو وحانو أكا markayno waaya aragnimada ay wax wadana haasheen iyo hore ka dhacay bilowga ay dib ugu noqono in mid aad loogu mahadnaqo ay tahay markay soo dhamaatay munaasabada lagu daahfuray saamiyada shirkada Somtel waxa mas'uuliyiinta shirkada Somtel iyo maamulka gobolka iyo degmada Barberi ay shahaadooyin gudoonsiiyeen saddexdi qof oo ugu horeeyay ee ka mid noqday saamiyada gobolka Saaxil ee Somtel صديق عرب سليمان تلفيشك عالمي كوهون كيبل تيفي مقال حيبتك بربراء